بسم الله السلام عليكم وقيب كلا يتحنهني عقبتها جوشة عقبتها وحكو سوق هذا دورنا عقبت عن سلاية هاي ومد وقدر أنا أبوين تتك قارنا جرسي أنا إذا هذا نوبة تكلية يقفكو هدي وكوجد بو أنا عقبتها كلا أكتس وحبك نقولين عقبتنا وحوين عقبتها إس آمن هذا قفكو إنه رمشتو آمنه أو ذهي لهيسي سبحانه وتعالى إيه إنو الصمين كرو أو قاري كرو هملون يكيو تجستي إيه هنكيسة أي سوق هذا نو تصالة عن بقصة عجيبة أو إنو تصيصة أو ودى إلا ده يقفكو إنو يسرمستو أو آمن نفتيسة بلو قي قرنقي لباتناد خبرة عياره ما يرمسنين أما أرن أذك بيو أركيين ينقف بين آدني و أردو وحكير أفر دقيقة و مايل كو أردو 4 مينت وحكير إنو مايل كو أردو أرن أذك بيهايد إلا كون ساقال بقولي أفريكان تاكي نيل أوريجي روجر بانستر و أرن تابيني يو ديجي ركورد حصوب أو كو أردي مدكير أفر مينت مايل arinta yaab kale waxa weeyaan in lama bilowdun kadib uu ninkii John Laddy la oran jiray oo isna inta ila koorday 4 daqiiqo wax ka yar mile waxa ka siyaab badan in muddo yar oo sanad ah kadib ilaa maanta 10 iyo 10 qof oo orodyahan ay ku ordeen 4 minute wax ka yar mile waa orodka degdega su'aashu waxa weeyaan John Laddy oo ka dambeeyay Roger iyo kuwan kala faraha badan ee muddada kadib xaqii joogeen markii hore maxay markii hore suurta gelin waayeen oo u beenan waayeen rumayntii la rumaysnaa in adag tahay in lagu orto intaas muddo 4 minute ka yar way joogeen isla awoodaha iyo resourceska haysteen uba haysteen coachka haystaan uba haysteen alaamitada iyo exercise-ka sameeyaan bay sameeyaan wax badash ma bedelin xagga dabada iyo outside-ka waxa kaliya wax iska bedelay wuxuu ahaa inside-kooda iyo waxay arumaysnaayeen oo markay arkeen inuu sameeyay mid la mid ah oo la itaala gidaarkii baa jabay ku sameysna maskaxdooda ee ahaa inta lama ordi karayo dabaytana way ordeen waa sidaas oo kale nolosha in badan waxa qofka u diiday inuu riyooyinkiisa rumeyo oo hantahankiisa waxay la xiriiraan rumaysasho uu qofku aanu rumaysnayn awoodihiisa iyo waxa sameyn kara gaarka ah amba qofku ha ku baraarugsanaado si toos ah u ogaado inaanu rumaysnayn amba way isagoo laga yaabo inuu afka ka leeyahay waan awoodaa waan sameyn karaa laakiin xaqiiqda hoose ha u sheegtay inaanu sameynaynin صدح الرمود أيوم بقف حددي كراه أودها إلى هاي سيين وعديك سدو تكوباد وحويان وغيري ويان طلبان وحويان منتال بروبلم قف وحنون مسكحيات كل دعو وقرشدو كتكتو لابد أبو حبا كمان قبان كرنو لكن واحد جرتاء قدب كصدحاد أو أه قف وانتو سوق الرميسي هاي وقف وقدب أنبا أرنو إلى هاي إن السياء وديده وقفوا مرها دو عافمات قبول نولي هاي وحبات جرى وصمين كرا أو حقي تشين كرا وقاري كرا وحاسو كم بادن وكوين انت وشكر ما يسي هاي نصمين كرا من اللي هين رياليستيك هنقونين وقف وين الرميس دو حوال بينو صمين كرا سوبر ستار دوني دا او دولي كرا يو شمبر نقون كرا يو وحوال بو اوودي كرا يو waxaan sheegaynaa waa wax awoodaha bini'aadamka ku saleysan ayeebaynaan kuban dhaweyn intii Ilaahay na siiyay inaan adeegsano waxaa laga yaabaa inaad iswaydiisato raadada sidaan waxa ay ugu saleeyaa waaqic oo noo kala ogaadaa inaan waxaan waaqic yahay realistic yahay iyo inaan xadka ka baxay saddex talaabo ayaad ku ogaan karaysaa arimood
waaqiciyan inuu yahay waxaa aad doonaysa inaad rumayso ama waxaad rabta inaad aaminto. Ta koobaad waxa weeyaan horta inaad adiga ee kaa soo goodo. Ta labaad waxa weeyaan inaad daraasiso dad kula mid ah oo sameeyo kula duruuf aha markaa duruuf liitay. Waana sababta muhiim utahay hadii jeer in la akhristo biographiska iyo duruufaha ay soo mareen dadka nolosha heerka gaadhay ama himilooyinkooda hantay ama dunida wax kusoo kordhiyey, dhan walba ganacsi, siyaasad, dhan walba waayo inta badan duruufo kula mid ama kaa liitay bay soo mareen. Waxay kugu dhiirogelinaa marka haddii aad dadaalkooda la timaado mid lamid ah inaad adiguna samayn karayso. Waxaa kale ogaanaysaa waxaas inuu waaqic yahay oo aanu ahayn wax ka baxsan awoodda bini'aadamnimo. Arrinta u dambeysa waxa weeyaan inaad xisaabta ku darsato marka horeba in bilowga hore naftu waxaan dhibsan karto, inay wax kugu adkaan karaan, inaad qaldami karto, inaad fashilmi karto. Haddii aanad kuwaas xisaabta kugu jirin oo ay kulmaan shakigii awooddaada aad ka haysatay iyo caqabadaha kaa hor imanaya ee fashilka leh, ee xanuunka leh, ee naftu dhibsanayso, markay kulmaan naftu waxay ku odhanaysaa waxaan kuu sheegaya waa kan, soo kumaan sheegay inaanad samayn karin, dibatana dib baad soo noqonaysaa. Marka waanad marka horeba xisaabta ku darsataa inay dhammaantood waxaan la kulmeen, weliba caqabaduhu sii kala darnaayeen, laakiin ay tahay waxa lagu korayey ee qofka heerka gaadhsiiyey inay tahayba caqabadahan iyo dhibaatooyinkan uu kasii tallaabay ayuu waaya aragnimada u badan qofkana ka helay. Qofku wuxuunbuu hantahankiisa waa intay gaadhsiisan tahay inuu rumaysan yahay amba aaminsan yahay inuu hanan karo himilada u dejisan. Isla dadaalku la imanayaana waxay ku xidhantuun beliefka amba aaminaada u haysto. Oo haddii ay soo koobantay soo yar tahay oonad aaminsanayn wax weyn inaad qaban karto, ka gaari karto, dadaalkaaguna u yaraana. Si kastood istiraahda dadaalka u badi ma gaarsiin kartid, waayo limitka waxay wada shaqeynayaan maskaxdaada. Laakiin markaad limitkaas aad badiso ood kordhiso beliefkaaga si weynaad aad ogaatay inaad in badan gaari karaso, dadaalkaad saaraysa uu ku fududaanaya uu ka badanaya intii hore. Mar walbana hankaaga wuxuunbaad ku dhowaanaysaa inta aad kordhiso aaminaadaas ood shakiga meesha ka saarto. Intaan iskugu imananno qaybaha kala taxanaha caqabadaha guusha waxaa idinkaga tegayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.